سوشيال ميديا محكمه نقاط موت كان كافي عبد البها يا هستا ما كان قرب حياء لعقه وديبتي الميره وهايا استحويلي قبر ارتيني قوميت هذا مقشين وان كان نين مسكين المهي ستو او مضي او ويل قبر لدشت لهين او ابهت دنتي هرت عيله او ويل كيغ مانت تدو جير لحجروا هدو وينان لها ابيس مانت ويقعلن لكن ويريها واك حمها ina gumeeda daam qashay ninkan waa lacag uu iga qaba daawo iga soo furtay Soomaaliya uu igeeyay Turkigan ku wadaa oo yiri intuu soo laabta balog uu isaare baka passportkiigu waa soo qaatay ina gumeednimada inta la aqbal fiiri gabadha waa inaad yarta ilmay ku haysa war saddexdeedii wiil adduunka magacba soo hareen maxaa adduunka igu ciile hadda joodari aan ku jiifa askara la ila daba socda maad ka dhiibtay caruurtaada taleefanka anay aan ku hadlay ظروف أوجد وتلاتين كده اكتل سعرنا دون ذكر كير عيلة يجوا بدل تضبوكن وكين من ينسي الماء جم كي بهذين اجا جودين عن عانو أوجد بلاقة استارت سوماليا يا الله يا أمتي يا حجر ديركو إمادة دبلي ما لنتا إمادة طل كاجن رديا محمد سويري يا ري عبد الله نكاس باي الماء ده لايجا قبطة حدنا إنت هن إمادة إنت ما لنتا إمادة قولي أنت جنها halkaa waa raadis guriga aan deganahay shala markaad baawurka habar gidir ka jibinaysi tolka waa dhiibeen laakin anigu ii iimaan waayeen lacag ay iga qabtaa dahab ay iga qabtaa qof ii la ka hadlaysa malaha wiilkeyga lix jirba ugu weyn Cabdiraxmaan ina gumeed ba tahay dahabka lacagta akoonkaaga igu jirta malaha meher imaasiin dahab imaasiin joodarga ay ku jiifan ilmahaaga qaboo ba galwaana la igu sii heystaa deen miiq lacagtayda lacagan habeen bar cunto u kariyay waay saamaleen qofki bangaana cunto iga cunaa iga cunaa lacaga cilaan u soo saaro ilmay igaga soo dhaca waay 114 ka mare waa daaranay kitaab aan gacanta gelinay inaad lacag akoonkaaga aan gashanin 7000 oo dollar ay ku tabaa akoonkaaga maqle 7000 waa yaabi doonta 2000 adaa gooni u qaata laakin hadda waxaan ku sheegaa شرف لي مطي سوشيال ميديا هدي سو غارتي خوله هيسي فيلمها والله وبالله وطلع هل دكسيان شهن او كريا الهي اوغو اوغيا عنتن اوغو كريا شهن او كريا كغديا ظروف انت لا قف بني ادنا ما سو مرت هدي سو مرت لا ويرتا هوي علم هيستا مديا اها ابا مقبو اهل مقبو قفك مركو وحده هيسن تلكيس حتى مربو دولبانتا اوجدد مركا وحيستا او ترسنها ان اديرو قودا يخردا لعقتيديسي البهانتو شال لعقتي مرقاتبا هادين ان ايدداي دشاي ينما المادرنا لعقت شال وايدين كان نكن انكو اسقبنا ايدين اماده وحان كو دانن كان لعق بو ايي قبا ايي قادا اكونكيسا غشت واد لا هداشين حد هذا المجرتا ها بو يرتلكيسا لبا نين بو كينسد وا 2019 لعقتي الى هدا اموسين ما حان كو شقيستا الما يربا هيستا ذهب ما هيستو ايي قاتل مهر اموسين ما garanaysa kala taga calafka dhamaade qof diideysa malaha ma fahmaysa ilmaha yar kan ku korsan lahay maalintan taleefanka ka waca sida naag sharmuuda ama dhillu siidi ii taabta maalintu rabana bil bu soo dira maalintu rabana uma soo dira markaas dadkooda dama ilaahay baa igu ogbaan ku boqol boqol shilna bangaane looga aruriyo oo ilmaha caana aan uu gade soonki ma garanaysa gabdhu cul yahan oo daris ahayn iyo gabdh kale ogaadeena ma garanaysa inuu gumeyd hadaan maqasho waa ninkan ninkan hadda ka hor baan idii ogaadeen ma laakiin waa laga diidan garatay ninkan waa reer Hargeysa Hargeysa ka yimid ogaadeen baan hebu yiri game baa loo dhajiyay 100 kun oo dollar buu qaatay halkaasoo ka baxay maantana saddex caruur ah inuu laamiga dhigo oo maqaaxida ay gabadhu soorta ku karisa ay marna kildigaas marna dadka soorta ugu kariso marna ay ilmihiisi sheekh ugu kariso nolosha ay ka sheekaysay nolol hoog iyo baa ay ka sheekaysay magarad sax marka inaadeer hadaa waq salaam wal oo salaam ay huru saab huru buu soo saab laan dheer soo dhaw dhawaa seenowt brad waa fiic afmaada saab iyo maala saab ma sha Allah buu walaal danaa buu thank you brad luka oo salaam yaa Hussein oo waa ka qaad oo salaam la kuliga Hussein iyo Cali luka saab soo dhaw saab game ku baajisay game ka buu game ku tv toban ku dhigsanaa brada waxaan ka dhigay ma brada 15 bisha July alhamdulillah wa khair ana game dheela 15 bisha iga baaqdan garas 22 ka buu waxaan wadinaa dheeris
marka ninkan Hargeysa ka yimid ogaadeen baan ahay buu yiri game baa loo ciyaaray $100,000 baa la siiyay YouTube haystay la yiraado ismadhaanto lacag baa kasoo gali jirtay geeman baa jirtay qolkiisa soo ku qabtaa habeen kasta lacag baa soo gasha de in la yiraahdo ilmihiisa baa maanta laamiga jiifa gabadhii uu qabay buu $70,000 ka xaday carruurtiisii buu nacay gabadhii uu qabay meher ma siinin waxa laga sheekeynayo dhaqan ogaadeen ma aha anu kulay hadda gabadhaas maaratay lama horta Xuseen horta gabadhaas dhulbaantana waa la hadlayna Xuseen wax u gudbin doona faran insha Allah da ayaguna say u qaataan maanta Xuseen horta barada markii run aanu ka hadalno aan been isku sheegin mar marka qaar kood waxa jirtay Xuseen oo hadii Soomaalidu qaar ay isku caawin wayso Soomaalnimo amaanta waxa la isku caaway waa qabiil barada dhulbaanta dad ka giftir badan dhulbaanta dad kalli baa xadiris badan ma jirto ayadoo dagaal ku jira adag tahay furmo badan ku furan yihiin bay every fucking night li baa xadiran gabadhoodin in aan ahay ciwaankeeda haya ana hadda caawin tahay ciyaalkeygu ay cibtiga u yihiin wax ay cunaan ma haysto soortaydi baa xataa la ahay saddex maalin waxaan ku kariyaa cunto ay tiri isha kan shaha lagu kariyo magacis maha kalliga kalli baan ku kariyaa baan cuntana ugu kariyaa bay tiri sheexan ugu kariyaa bay tiri wax aan ciwaankeeda iisoo diray Xuseen Kaadi taleefankii anigu aan ku hadlayay bay tiri taleefankii anigu aan ku hadlayay baahi darteed baan 7,000 oo Kenya ka bixiyay waa mataqa 7,000 Kenya waa lacag gaaraysa Xuseen oo $700,000 ciyaalkayga nololoodkooda dawo hooyo mar walba waa hooyo Xuseen oo hooyo nafsadeeda waxaa ka muhiimsan ciyaalkeeda barada sida caadiga taas been maaha ninkaasu TikTok buu joogaa xalayt live buu ku jiray wuxuu ku jiray maalmaha wuxuu dhaqan wuxuu kaana TikTok aan guriga arkin oo rag intuu wuxuu waween uu leeyahay mataqaana ciyaar dirgax waa arad safi Xuseen oo saaxab waa arad yar dibaxay la dirayaa saaxab xalay buu ku jiray laakiin caawla kama soo gelin caawla kama soo gelin may wuxuu arkay caawa gabadhna TikTok imaatay marka waxa waajib ah inuu mahayoonana taakirayo laakiin la iskeemo yeelayo waa u dhaadhacaynaa saaxiib ilaa runta uu sheegayo ilaa gabadha xaqeeda uu siinayo ilaa gabadha ayadoo faraxsan anaguna aan arkayno baraar sida caadiga Xuseen uu Nairobi waan aqaan anagu iyo meel tumasho Nairobi nin jooga Xuseen oo lacag ku qaato $10,000 baraar tumasho kama baxayo qof markuu habeen ka tumalayna xaaskiisa iyo ciyaalkiisa ha sheegan waay Nairobi waxa jooga Xuseen uu been kumishan ku dhahay ciyaal waxa jira odayaal waxa jira aabbaho dalay aabayaal ciyaal dalay wallahi billahi tullah inay arkaane habeen walba ay qeylayaan saaxib say u qeylayaan asbuub arkay ciyaal aanu roo keema saaxib nuru aanu wada saaxib nuru waa hooy tumasho waa hooy waalan waxaan arkay si taraagliyaasha oo Mareykan wada jooga waxaan arkay sidoo mataqaano Kanada wada jooga bilal waxa jirta Nairobi gaar u ah ay aadaan ay ku soo tuntaan bil baa la aadaya oo soo tumanaya lacag baa la soo gooyaa 10,000 waa la soo laabanaya Afrikada kale lama aado Soomaali lama aado meelahaas kale lama aado Nigeria lama aado marka waxa waajib gabadhaas maanta way baahan tahay maanta meeshii gabadhii hawiye daarood ay u kacaan ay caawiyeen haddii gabadhaas la caawin waayo daarood waxay noqonaysaa gun weyn uguma bayan barado xusuuso dhowsa Xuseen ku soo Xuseen waraa union soo dhow union Asi waa ku salaami ala daawo long time saaxiib arintan inaad aragto waa in gacanta lagu dhigaa union arintan waa ka hadal union arintan ana ka hadal shit waa brothers is feel it adiguna soo dhow brothers feel it waa soo dhacay mujahid kii soo dhow warada waa dhow ayaan ugu niyo ma sha Allah shaqo fiican oo waligaa maanta ugu fiicnaydeen is feel it horta ninka ma daawad gabadhiisa ma daawad tuli ya fiidi ma daawad gabadhiisa kebo wilka soo kii saar ma daawad fiidigis gabadha haas ka khalaso maxaa ku dhacay maxaa haray oo maxaa u leedahay shaqo fiican qabtaad mar ma qaan daqafta waraa Allah oo runay arkay waxaan isna wakiil qof saakiin wax seenay maxaa ka dhacay arkay ku jirtaa waraa dhaga tagdiyo waxa ku sii laa inta qaras fiirto Sulta Moodigal Union ba ku fahamsiinay Moodigal Union ku socodo Union inaad horta gabadha clipkeeda waa daawada waxaan u qoray WhatsApp kaaga lambarkiisa ii soo dir baan qoray inaad gabadha in la garab galo daarado gacan ilmaha hayso ilmo daar horta inuu ninkaan daarad miyam soo isaaq horta ninkaan aad arow ogaadeenow waa in ku dhex dhuntaa yaama wiilka Xuseen ba ku jawaabay Xuseen solo isu Xuseen oo su'aalaha ku weydiinay inaad arow ogaadeenka sanadkan waa lagu wax dhuntaa hadda lacag hadda aruun ilmahaas in isaaq yihiin in ogaadeen ma kala saari karno in maariyal horto ninkan gabadha masaakiinta hor Soomaalima lagu caawiyay markii koobaad marka labaadna daaradnimadu haday maanta shaqeynayso in maanta ay shaqeyso weeye oo gabadhaas ay tahay gabadh
ونكا ودحي جدي انا ادرو غودا او قور واتساب كاغ اي سو قور ارينتاسنا واتساب انا غودا لا كينو او جروب واتساب لا سميهو او غودا تبارا لو اوري وي انا ادرو حسين او جي با جوغ ميشان حسين كبري هادو نينكا سو حقيقيو نينكا انا دد بان باس كو هايستا اسا انا حد قول با انا عسا قفرن قول كن وخيغا نغست قول اسا قفرن او كو هيا نينكا اوغادين مار وا اسا نينكا دلشي سورتو كو ولا اسكو هايستا وغادين وحال راه مركي انا عاديان نينكا جيم كو دارون ما كو قاطعتو كو ديري نينكا ما اسا قوم سو دار